kusoo dhawaad warka duhurnimo aadan sida media fadlan haddii aan ku cusubtaa subscribe sar gombeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyey waa duhurnimo jimca ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog muxuuyadiin darba weyne muqdisho doorasho kama dhici doonto qof kasta ha aado maamul goboleedkiisii halkaasna ha lagu soo doorto asigoo uu cad ku maray in muqdisho aan doorasho qof iyo cod ahay lagu qaban karin muxuuyadiin xasan cali darba weyne oo ka mid ah waxgaradka gobolka banaadir ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka soo socda ee dalka wuxuuna sheegay in reer muqdisho ay haatan ciil meel la jiifaan iyo caro islamarkaasina ay kasoo horjeedaan gebi ahaantoodba doorasho qof iyo cod ahay oo xoog ahay maadaama dadka halkan joogo canshuur laga qaado maamul goboleed aysan lahayn aysan tirkoobnayn muxuuyadiin darba weyne ayaa sheegay inay riyo ku jiraan dadka qaba doorasho qof iyo cod ahi inay dalka ka dhacayso isaga oo sheegay in reer muqdisho aysan yeeli doonin in magaalada doorasho lagu qabto taasoo u sarbeebayo madaxweyne farmaajo iyo mursal oo doonaya in doorasho qof iyo cod ahi lagu qabto magaalada muqdisho niman maraakiib suubsaday laakiin badda ay ku wadaan aan qabin waaye xaalka hadda ii muuqda doorashada la sheegayo dalka kama dhici karto sababtoo ah tirakoob dadka laguma samaynin ayuu yidhi darba weyne nabadoon darba weyne ayaa intaasi ku sii daray gobolka banaadir ayay doorashadu ka dhacee bay ku leeyihiin gobolka banaadir isagaaba dowlad goboleed lahayn canshuur aad u fara badanna bixiyo oo ciil meel la jiifo cid aan ka yeelaynana ma lahan doorasho meeshaan ha lagu qabto nin walba gobolkiisa ayuu aadaa taas horeyne waan u sheegay ayuu yidhi muxuuyadiin darba weyne ayaa sheegay in haddii la isku dayo in la tirakoobo dadka si loo aado doorasho qof iyo cod ahi ay kasoo horjeedsanayaan dad uu sheegay inay baararabaanka xoog ku haystaan waxa uu sheegay in sida u muuqata lagu kasbanaan doono in doorashada dhaqanka ay soo doortaan xildhibaanada soo socdo isagoo soo jeediyey in odayaasha wax soo dooranaya ciriiri la geliyo si loo yareeyo musuq maasuqa kulley odayaal dhaqameedka ayaa wax soo dooran doona laakiin ayaga xitaa waxaa qaba in cariiri la geliyo oo qof kasta 330 ayaa soo dooranee la dhaho balse doorasho qof iyo cod ahi ma dhici karto waasanoo kal dambe ayuu yidhi hadalkiisa sii raaciyey ama kusoo gebagabeeyey muxuudiin darba weyne oo aan marnaba ka gambanin ama ka cabsanin nabad iyo nolol dhinaca kale xog xasaasiya dhakhaatiir loo xirxiray weerarkii xabsiga dhexe ee magaalada muqdisho ciidamo ka tirsan hay-adda dembi baariska booliiska soomaaliyeed ee cid da ayaa shalay 5 qof u xiray tuhuno la xiriira weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee xamar 5 qof oo ay xireen ciidanka amniga ayaa kala ah 3 qof oo ka tirsan dhakhaatiirtii xabsiga dhexe ee qaabilsanaa daaweynta maxaabiista iyo 2 qof oo ahaa askar si gaar ah u qaabilsanaa haynta furayaasha qololka maxaabiista sidoo kale xogta aan helayno ayaa sheegaya in 5 qof qof ka mid ahi ay tahay haweeney dhakhtar ah waxaana weli socda baaritaan dadkaasi lagu wado cid da ayaa shalay iyo dora dhowr jeer tagtay xabsiga dhexe waxayna la kulmeen qaar ka mid ahi saraakiishii ciidanka asluubta waxaana loo sheegay in weli uu socdo baaritaan culus guddiga loo xil saaray in ay kiiskaani baaraan ayaa wada dadaalo xoog leh waxaana soconaya baaritaan adag tirada dadka loo xiraya weerarkani ayaa hadda gaaraya 9 qof waxaana la aaminsan yahay in tirada intaasi ka badan karto haddii la eego qaabka baaritaanka uu socdo xariga shalay ayaa imaanaya iyada oo sidoo kale shalay halkaasi laga soo xiray 4 ka mid ahay ciidanka asluubta soomaaliya oo 2 ka mid ahay ay yihiin saraakiil sarsare sidoo kale taliska ciidamada asluubta soomaaliyeed ayaa shalay bedelay dhammaan ciidanka ilaalada xabsiga dhexe iyo qaar ka mid ahay ciidanka ku sugan kontaroolada laga soo galo xabsigaasi warar lagu kalsoon yahay oo helaysa calansida media ayaa sheegaysa in ciidanka dhammaantood la bedelay lana keenay kuwo kale oo ka tirsan asluubta dhinaca kale dowladda soomaaliya oo soo saartay digniin la xiriirta fatahaadda webiga shabeelle wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda soomaaliya ayaa soo saartay digniin la xiriirta fatahaadda xooggan oo webiga shabeelle laga cabsi qabo inuu ka geysto deegaano ka tirsan gobolka hiiraan ee shabe iyo shabeellada dhexe sii hayaa xilka wasiirka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka xamse saciid xamse ayaa sheegay in saacadii lasoo dhaafay uu biyo hor leh keenay webiga shabeelle islamarkaasina laga cabsi qabo in uu ku fataho deegaano hoostaga magaalooyinka beledweyne iyo juuhar waxa uu sheegay in roob saacadihii lasoo dhaafay ka da-ayay dhulka buuraleyda ahi ee etoobiya ay keentay in webiga uu biyo badan keeno islamarkaasina taasi ay sababi karto fatahaado ka dhaca deegaanada uu maro webiga shabeelle islamarkaasina sababi karto dhimasho iyo burbur hantiyadeed ayuu yidhi wasiir xamse
وقدام بنتي وزيرك جرجارك يمارين تمسيبوين كحمسة سعيد حمسة يا أوبا قيد ضدك كنو الهريرها وبيغا إني فوجيقنان موجيان كانف وقادان ملك استو وبيغا سيكدو قري أيا وبيغا شبيل وحا وفتحات وقو جيستي ديغانو يدق موين كتيرسان قبالة دا شبيل لها دحي يهيران وحانا او صوبي إني كمانان قويس حلقاسي كبركعان xog xasaasi ah laba wasiir oo isku gacan qaaday shirkii shalay ka dhacay golaha wasiirada iyo xiisad ka dhalatay xalay filla Soomaaliya ayaa wararkii ugu dambeeyay kasoo baxayaan. Siyaahayaha xilka wasiirka Gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo wasiirka dawladda wasaaradda Gaashaandhigga Maxamed Cali Xagaa ayaa shalay gacan ka hadal ku dhex maray shirkii golaha wasiirada ee Khamiislaha ahaa isla markaasina halkaasi fashil uu ka dhacay. Gacanka hadalka ayaa dhacay ka hor shirka golaha wasiirada inta aanu furmin, waxaana gacanka hadalkaasi uu yimid kadib markii uu ku murmeen ama ay labadooda ay ku murmeen arrinta wasaaradda Gaashaandhigga khuseysa oo ay isku qabteen, isla markaasina macquul ay tahay inay ku saabsan tahay arrin musuq maasuqnimo. Ilo wareedyo ku dhow xafiiska kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegaya in gacanka hadalka uu bilaabay wasiiru dowlaha Maskar Xagaa, intaasi kadibna wasiir Amar Dambe ayaa la sheegay inuu shirka isaga baxay, isla markaasina arrintaasi ay sababtay. Ma jirto ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha kusimaha Mahdi Guuleed Qadar oo ku saabsan gacanka hadalkaasi shalay ka dhacay shirkii wasiirada. Falkani ayaa ah kii ugu horreeyey oo noociisa oo kale ahi oo laga soo wariyo kulamada golaha wasiirada tan iyo markii la eryay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, isla markaasina macquul ay tahay waxyaabaha geedi socodka dowladnimada ee isku dhex yaacday. Si kastaba ha ahaatee, wasiirada qaar ayaa waxaa lagu eedeeyey isla markaasina soo bixin fadeexooyin ahi in ay musuq maasuq xooggan ay sameeyaan inta aysan xilka laga wareejin maadaama uu dhacay waqtigoodii. Dhinaca kale, Shiinaha oo lacag badan ugu deeqday Soomaaliya, dowladda Shiinaha gaar ahaan safaaradda magaalada Muqdisho ayaa Soomaaliya ugu deeqday lacag gaaraysa ilaa 50,000 oo dollar oo Mareykanka ahi. Lacagtani ayaa safaaradda waxay sheegtay in loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee ku saameeyeen daadadka fatahaadaha wabiga Shabeelle. Safiirka Shiinaha Soomaaliya u fadhiyo Master Kin Chian ayaa sheegay in deeqdani ay ugu talagaleen sidii dib u dejin dhammaystiran loogu sameyn lahaa dadkii ka barakacay fatahaadaha dhowaan ku dhuftay gobollo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in tallaabada noocan oo kale ahi ay muujinayso saaxiibtinimada Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad oo guddoomay deeqda lacageed ayaa u mahadceliyay dowladda Shiinaha, wuxuuna hoosta ka xariiqay in kaalmadani ay timid xilli aad muhiim ugu yihiin ummadda Soomaaliyeed. Shiinaha ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u taageera dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ka caawiya dhinacyo badan isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya aad u taageero. Dhinaca kale, madaxweyne Galmudug oo la kulmay mas-uul ka soo horjeeday doorashadiisii Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor ayaa Muqdisho kulan kula kulmay wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Faarax Wehliye, kana mid ahaa musharaxiintii Galmudug ee ka soo horjeeday doorashadii Qoorqoor. Cabdullaahi Faarax Wehliye, madaxweynaha ugu hambalyeeyay howlaha uu qabtay, isagoo u muujiyay garab taagnaan iyo in uu ka mid yahay siyaasiyiinta la shaqaynaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor ayaa horay ula kulmay musharaxiintii iyo siyaasiyiintii ka soo horjeeda doorashadiisii, kuwaasi oo qaarkood xilal loogu dhiibay maamulka Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Kaari Qoorqoor ayaa la soo baxay cid kasta oo ka soo horjeesto inuu furfuro, isla markaasina qofkaasi ugu dambeyntii oo ku yiraahdo Mudane Qoorqoor waan kula shaqaynayaa. Dhinaca kale, Soomaaliya oo qayb ka gashay shirka caabuqa 19 ee caafimaadka adduunka, siyaasiyaha wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Fawzia Abikar Nuur ayaa aaladda fogaan aragga internetka kaga qayb gashay kulankii xog isweydaarsiga ee caabuqa 19 WHO. Wasiir Fawzia ayaa xaaladda caabuqa 19 ee Soomaaliya ugu xog warantay wasiirada madaxda caafimaadka ee madaxda ugu sarreysa hay-adda WHO Tedros, waxa intii shirkii uu socday oo ka warbixiyay guulaha la gaaray caabuqa 19 iyo caqabadaha jira iyo weliba dadaalada ay dowladda ugu jirto la tacaalida xanuunka faafa caabuqa 19. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhammaan dadkii laga baaray cudurka caabuqa 19 maalintii ugu dambeysay laga waayay, isla markaasina natiijada baaritaanada ay noqotay eber. Warbixin ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in guud ahaan tirada dhimashada ay gaartay 93 ruux tan iyo markii cudurka caabuqa 19 uu ka bilowday gudaha Soomaaliya.